wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland Hinde Jaamac Xirsi oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlaysay xafiiskeeda ayaa waxay madaxweynaha Soomaaliland labada gole qaran ku hambalyeysay xeerka kufsiga. Wasiir Hinde Jaamac Xirsi oo ka hadlaysa ayaa waxa hadaladii ka mid ahaa shirkan subaxan saaka aan ku qabanay xafiiskayga anigu ah wasiirka shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska wuxuu ku saabsan yahay inaan uga mahadceliyo madaxweynaha qaranka iyo golaha wakiilada qaranka Soomaaliland golaha guurtida intaba inaan ugu mahadceliyo dhammaystirka aqbalaada iyo ogolaanshaha loo jideeyay in lagu ilaaliyo xuquuqda dhammaan tacdiyada oo dhan gaar ahaan ta siyaabaha kale u dhacda taas oo lagu xadiday ama xeer ciqaabeed loogu sameeyey xeer nambal 78 soo baxay 2018 ama 78/2018 runtii waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horeysa golayaasha qaranka kuwaas oo muddo dheer lafagur ku hayay in loo sameeyo xeerka tacadiyada haweenka iyo sidoo kale inta iyaduna awoodoodu ay hoosayso xeerkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa xeerka xadididda jinsiga ama ilaalinta xuquuqda jinsiga runtii waxaan si aan la koobi karin anigoo magaca haweenka qaranka Soomaaliland ku hadlaya aan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixe Cabdi oo ansixiyay xeerkan fulintiisa 25 August 2018 waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran ilaa yowmi jazaa eebbe subxaanahu wa tacaala ha kuugu daro miisaanka xasanaadka runtii waxaad ilaalisay intan aad ka mas-uulka tahay intii ugu nugleyd ayaad ilaalisay xuquuqdooda waxaan leeyahay madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba anigoo ku hadlaya magaca haweenka waan kaaga mahadcelinayaa waxaan runtii aan rajaynayaa in uu dhaqan galo oo uu ka dhaqan galo xeerkani dhammaan maxkamadaha qaranka Soomaaliland uu leeyahay waxaan si gaara ula dardaarmayaa shaqaale weynahayga gaar ahaan agaasima waaxeedada oo aan leeyahay waa in aad si kasta oo ay ku suuragelayso in la qabto xaflad ballaaran oo lagu soo bandhigo xeerkan aynu ugu qaybino bulshada reer Soomaaliland aynu ku ogeysiino waxa uu xambaarsan yahay aad sida ugu dhaqsaha badan biidnillaahi raxmaan aada u qabataan waan jeclaa inaanan ka hor dhicin oo aan xafladda ka caddeeyo mahadnaqayga balse aniga oo hawl shaqo insha allaahu jecel inaan u baxo ayaan waxaan jeclaystay inaanan waqtiga intaa in ka badan dib u sii lumin sidaa darteedna aan u mahadceliyo madaxweynaha qaranka Soomaaliland iyo golaha sharci dejinta qaranka Soomaaliland intaba waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin biidnillaahi raxmaan waxaan nalaga sugaa waa in aanu gaarsiino bulshada reer Soomaaliland meel kasta oo ay ku sugan tahay biidnillaahi raxmaan si ay u gaadho xeerkan loo jideeyey ee ilaalinaya iyaga xuquuqdooda gaarka ah waxaan runtii jecelahay inaan la wadaago munaasabadaydan shirka ah oo aan iyagana u bogaadiyo ururka ama dalada isku xirka haweenka ee NGAD oo aan leeyahay waxaa inoo soo hoyatay guul weyn runtii oo aan la koobi karayn waxaan leeyahay waa inaynu u diyaar garownaa guntiga dhiisha iskaga xidhnaa implementationkiisa sidii uu dalka oo dhan u gaari lahaa biidnillaahi raxmaan inagoo gacmaha isaysana aad iyo aad baad u mahadsantihiin xeerkana kii guuleysta baan eebbe uga rajaynayaa waxaa jira dad fara badan oo meelo kala duwan ka hadlaya waxaan leeyahay waxa la ilaalinaya waa xuquuqda ubadkiina iyo oryihiina mana haboona inaad dhaleecaysaan waxa lagu ilaalinayo idinka inta ubadkiina iyo ehelkiina ah inaad idku dhaleecaysaan ma haboona xeerkani maaha mid ay dad shisheeyihi dabada ka riixayaan maaha mid uu shaqsi gaarihi leeyahay maaha mid ujeedo gaara cid loogu durayo
وامد لغو إلى علينا يو حقوق ذا وقف كموادن كيه ليه هاي إسلام مركا أول لا شيء عنا يو أول وحلاقة قاعدة يو وحن شرفتي سيء كرامتي سهين لغو تعدي يو تاس أيو إلى علينا يا وحن ليه إذن كنا إلى هاي وناجا هاي إذن كرنسيو حمسة جمع حسين أوو ستار تي في هرجيسا.